guddida joogtada ee anshaxa ayaa warqad soo saartay iyadoo aynu ognahay in golihii wakiiladu uu fasax ku jiro. Marka waxay u digayeen in xildhibaanada aanay golaha ku qaban karin shir jaraa'id maadaama golihii uu fasax ku jiro. Siyaabo kala duwan baa markaa looga faalooday warqadda ay soo saareen oo xildhibaanada laftirkooda golihii wakiilada ka mid aba iyaga laftirkooda ka hadlay. Bal adigu warqadda fasiraad ka bixi. Waa su-aal fiican runtii. Horta golahu dabcan wuxuu marka hore leeyahay oo aan muran ku jirin inuu leeyahay maxaa soo shirgudoon. Shirgudoonka golahu wuxuu xil saaran yahay principal iyo maamulka guud ee golaha iyo socodsiinta howlaha siday ku xusan qodobka 8aad ee xulsaadka golaha. Laakiin hadaba haddii golahu uu maqan yahay oo fasaxa ku jiro, macnaheedu waxa weeye shirgudoonkii golahu muddada fasaxa ku jiro iyo xubnaha golaha intuba muddada ay fasaxa ku jiraan waxaad joogsada hawshii iyo waajibaadyadii yani hawlihii ay markaa hayeen waxay tahay u joogsada. Waxaana golihii matasha iyo shirgudoonkii wax matasha iyo golihii labadooda wax matasha guddida joogtada ayaa ansaxa iyadaan wuxuu saaran markaa waqtiga fasaxa lagu jiro inay soo saarto wixii ay u aragto tallaabooyin ka horta inay muhiim yihiin, ha noqdaan tallaabo maamul ama ha noqdaan tallaabo kale. Markaa kadib ay runtii iyagoo mar walba ay tahay muhiim inay xeerka raacaan. Tusaale ahaan qodobka 54aad ee xeer hoosaadka golaha wuxuu sheegayaa fuqradiisa labaad in guddida joogtada ay ansaxa ay matasho oo ay u xil saaran tahay inay sii wado howlaha golaha. Howlaha golaha ee xeerka uu sheegay inay sii wado waxaa ka mid a maxaan ku dhahdaa howlihii maamula ee golaha. Dabcan guddoomihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii iyo shirgudoonka dhammaan waxay ku jiraan fasax. Waxaa dhici kartay markaa inaanay dalka gudihiisa u joogin, markuu mudanaha marku fasaxa ku jiro dee hawlihiisa gaarkaaba ku faafaya nasashu gelaya dalku ka baxi kara hadduu doono oo ku qaadan kara fasaxiisa meelo ka baxsan dalka. Taasi waxay markaa keenaysaa in laga fakiray in guddida joogtada ahi ay sii matasho shirgudoonkii golaha iyo golihii guud ahaanba. tallaabo kasto ay arkaan inay muhiim tahay markaasoo shirgudoonkii la diiday maayo iyagaa tahay inay qaadaan waxay qodobkaas siinayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan go-aamada maamula waqtiga ay soo saarayaan waxa muhiim u ah inay ahaadaan qaar waafaqsan xeerka oo danta guud ee golaha ama meeridka maxaa ku dhahdaa haddii tallaabo kasta u arkaan inay danta golaha ku jirto oo maamulda way qaadan karaan inta shirgudoonku maqan yahay fasaxa ku jiro.